بسم الله الرحمن الرحيم دوّد يركسوا لهذا أيرو تي في إبرام شكيني معلن لها ما أنتوا عارف كسوا قادرا إن حالة جيس كأفريكا قال حنا إثيوبيا هي سوماليا حالة ديدا إن وحرمنا إن صار لنا أدرسنا حالة دا إن إسبدل كإثيوبيا كسوا هذا وحنا أقولنا هاي إثيوبيا إن بابا كسي سعته مركا سيدي أسامين سو إن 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 ودم هذا جارك سيدا سوماليا كله إن سوف أبرون كسوا له بال ورنا يسي حالة دا إن إثيوبيا ماشي مريسة دا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وداس يدا وان قدرت لو وان سلام إنا سيدا أديكو وصلانتي إن فنتي وحا كسعودا جيس كافريكا وحا لوغو يارو دقال وكالدات أما بروكسي وا دقال وكالدات كنا معهن مركي كوبات فنتي دالك إنا ودما درسك يكاد عان إنتان أقود جلن جوابتا دو حان روينا التاريخ يار حسو dagaalkii u dhaxeeyay Ingiriiska iyo Talyaaniga sodomeeyadii waxa qayb ka ahaa ciidamo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo Ingiriiskana la safna Talyaaniga la safna Ingiriiska iyo Talyaaniga marka cadaawadii labadooda ka dhaxeysay waxay u soo rareen dhulki Soomaaliyeed ee ay haysteen ee Waqooyi iyo Koonfur iyo dhulka maanta loo yaqaan Soomaali Galbeed dagaal wakaaladeedka waxa ku leedahay oo ku dhamaaday kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo labada dhinac kala matalayay maanta mar kale arrimaha dhaxmaray Ethiopia iyo Somalia oo meel xun hadda oo xasaasi ah ay marayso waxa dagaalkii haddana dagaal wakaaladeedkii soo dhaxgalay Masar iyo Ethiopia oo labadooda xurguf ka dhaxayso in badan waa laga hadlay xurgufta Masar iyo Ethiopia waxay u dhameysan karaan si kale oo caalami ah oo waxa ka dhaxeeyo mucaahadada wabiga Nile yiraahdo oo tiray ilaa 5 goor ka badan caalamku oo goobjoog ka ahaa heshiiskii laakiin Ethiopia hadda waxay sameysay in heshiiskii ka baxday waa tan daamka weyn ee sameysay dabadeedna biyo yaraan ayaa laga filayay in dhinaca Masar iyo Suudaan ba ka yimaadaan Masar waxaa ka go'an in ay mar waliba ay xagal daaciso qorshaha horumarka biyahaasi ay Ethiopia xirayso si marka arintaasi ay u xagal daaciso wadada ugu fudud waxay noqotay in dhinaca Soomaaliya ka soo jeesato waana taariikh dheer arinta Masar iyo Ethiopia iyo Soomaaliya oo aad u dheer laakiin intaa waxaan rabaa inaan dadka bal taariikhda dib ugu celiyo waxa yimid ciidamada aad u tiro badan dalka Soomaaliya waxaan la filayaa in la keeni doono soodimaha dhaca koonfurta Soomaaliya halka meesha ugu muhiimsan ee la filayna inay kuwa ugu dambeeyaan ciidamada ugu dambeeyay man doona in noqon doonto gobolka Awdal waa sida la filayo Ethiopia marka waxa ka socda gudaheeda dhibaatooyin aan la holi kareynin waddankii intiisa badan jamhada haysta dawladda federaalka Ethiopia ee awoodda lahayd ciidamadeedii badnaa ee Soomaaliya joogay iyo kuwa jooga gudaha Ethiopia way kala go'doonsan yihiin xaqiiqda marka laga hadlana maamulka maanta Dr. Abiy wuxuu ku kooban yahay magaalada Addis Ababa iyo goolaaftan iyo inuu deeq xamba libaaxiyeen marka horta taasi waxay keenaysaa soo cimri dadajinaysa madaxda Ethiopia gaar ahaan ciidamada sida ninkii leeyahay Burhan Juma inuu maalin walba dhawaaqo oo uu goodiyo isaga oo ka qarinaya caalamka iyo dadkaba dhibaatada iyo dabka gudaha Ethiopia ka aloosan halka ay maxas Soomaali oo ay wax ma garato goodintaasi ay run u haystaan oo wali ay haystaan Ethiopia inay dawlad awood la atahay marka horta arrimahaas ay jira Ethiopia gudaheedana waxyaabo badan oo kala ka socdoon ka hadli doono waa gartay isla Ethiopia oo kala burburtay oo ka hadlayney marka in Ethiopia markii hore waxay ahayd qoomiyado far badan oo kala duwan ahayd in qaar waa goosteen waxaan maqalnaa inay in qaybta Soomaalida hadda ay u labdoon tahay bal ka waran dhibaatada dagaalada jiray qaybta Soomaalida sidee u sameeyaysaa runtii dhinaca Soomaalida haddeen u imaano saad sheegtay Ethiopia waa qoomiyado Ethiopia maanta magacan waxa uu xana qaaday mililqi labaad ayaa horta waxaan yaani yagleelay oo aksa meel yada caasimada laga soo raray Addis Ababa la keenay sodomeeyadiina xayla salaasa dogobya si saaray dabadeedna maanta Ethiopiadan jirta xayla salaasa iyo Mengistu xayla maryan oo asagana sii awooday xagga ciidamada iyo TPLF oo aan xasuusanahay dhibaatada geeska ka geysatay abii maanta waxaa lagu tilmaamaa qasaaraha ugu badan iyo dhabarjabka ugu badan Ethiopia intay jirtay ninka u geystay yaani sida uu asaga wax u wado iyo sida Ethiopia u kala tagtay waa ninkii waxa la yiraahdaa ugu xaraarada Ethiopia meesha ugu sareysa ee gaadhay qoomiyadaha Ethiopia oo afar ay ugu waaweyn yihiin Soomaalida iyo Oromada Ahmaarada iyo Tigreega afarta qoomiyado maanta way kala fadhiyaan
runtii oromada dhulka inta badayga haysto ahmaaradana de dhulkooga 495 gacanta ku dhigan magaca kulaalaya magaalada Addis Ababa hadda waxa Addis Ababa horteeda is hor fadhiya ciidamada ka socda qoomiyadda oromo oo nidaar ku galay ahmaara inaysan Addis Ababa qabsan marka oromo iyo ahmaara haddii dagaalkooga u bilaawdana arintu way faray ka sii baxaysaa waayo magaalada Addis Ababa hantida ugu badan ahmaara leh laakiin deegaanka waa deegaankii oromada marka oromo waxay nidaar ku gashay in aan Addis Ababa laga qabsan Addis Ababa ninka qabsadana waa ninka wadanka maamulaya marka hadaan u imaado dhinaca Soomaalida waa dhinaca ugu nabdoon nasiib darro dhulkeena Soomaaliyeed iyo madaxda iyaga loolanka Itoobiya ka socdo kuma jiraan aan waxna looma ugin inkastoo ay jiraan aldoor iyo aqoon yahanno calaad wada oo doonaya in shirar muhiim ah lagu qabto dhulka Soomaalida waayo hadii dagaaladaasi ay sii socdaan saameyn weyn ayay dowlad deegaan ku yeelanaysaa arrimaha marka hadda jira arrimaha jira waxaa ka mid ah abii laba arrimood ayuu nidaar ku galay ama uu ku hamiyayaa Itoobiya haday burburto awoodda Itoobiya inay oromo gacanta loo geliyo oo wax liyada oromo ma wax liyada jira oo qoomiyada oromo oo xub badan iyo saanad badan iyo haysata in gacanta loo geliyo haday Itoobiya sii jirtana weli inay oromo haysato marka waxaa wararka nagu soo gaarayaan in abii iyo Mustafa ay wada shir wada galeen habeen hore dabadeedna uu abii soo jeediyay tala ah in ciidamada Liyu booliska oo marka horeba hubka dhigisa lagu sameeyay in meesha laga saaro oo ciidamada federaalka Itoobiya ay gaaf wareegaan ama ay yimaadaan dhulka Soomaalida halka godeyna loo qoondeeyay inay noqoto saldhigga ugu weyn ee duulaanka Soomaaliya looga qaadi doono arintaasi marka waxa la leeyahay Mustafa aad buu uga goos adeegay dad xogogaal sida noo sheegayaan waxa kale oo la wadaa oo in badan dhiraan dhirinayay laakiin weli aan soo shaabixin magaalada jigjiga in caasimadnimadeeda laga qaado xasuusnow hadii caasimada jigjiga laga qaado magaalnimadeeda iyo martabadeeda ay weydo jigjiga waxay noqonaysaa meel sida diran dhabo kala noqoto oo haddana beri lagu gorgortamo haddabadna caasimada loo raro goday sida hadda kor dhacday goday baa loo raray dhul badan baanu weynay oo sida diran dhabo kala ah oo ahayd markaasi caasimada labaad ee Itoobiya iyo caasimada umadda Soomaaliyeed marka hadii Mustafa uu arrintan ku adkaysto inuu abii uusan ka ogolaan labada qodob waxay guul u tahay dowlad deegaanka waayo maanta abii awood uu haysto oo uu ku soo duuli karayo ama uu dowlad deegaanka xog ugu sheegan karayo ma jirto waxaa kaloo jira saadaasha haddii arrintan ay dhacdo jigjiga in laga qaado bartabadeeda waxaa iman doona suhdinimo bedel waayo jigjiga dowladkeeda Bombaas iyo Xadow qoomiyadda oromada suhdinteedu waa hadda soo siqaysa haddii marka jigjiga ay laga qaado awooddeeda suhdinta way durki ama baray tagi oo barra haday tagtana magaalada Boorama tagi waxa loo socdana waa gobolka Awdal meesha ugu muhiimsan ee loo socdo ee suhdimaha loo bedelayo ee jigjiga loo faragelinayo ee madaxda Soomaalida dowlad deegaanka loo eryanayo waa in qorshihii la dagay oo si sax ah u baarto oo u meelmaro waa gartay in Itoobiya ay xuduud dheer la leedahay Soomaaliya in sidee Soomaaliya laftigeeda in waxaan aragnaa hubadan oo Itoobiya laga soo yibinayo oo Soomaaliya la soo gelinayo in maadaama ay burbur ku socoto maxay ka qaadi kartaa Soomaaliya runtii waxyaabaha muhiimka waxa weeye dhinac marka laga eego heykalka dowladda Itoobiya horta wuu burburay laakiin waxaa jira idah iyo xayeysiin Itoobiya ay wado weliba dad Soomaaliyeed oo madax sheeganaya oo maamul goboleeda ah ayaa idahdaasi Soomaalida dhexwada ciidamo aad u tiro badan baa hadda jooga gudaha Soomaaliya haddii arrintaasi aan ku sii socoto aniga waxaan aaminsanahay madaxda Soomaaliyeed haddii la dhiir la galaan ciidamadaasi ciidamadaasi hubka dhigis baa lagu sameyn karaa Soomaad gar waxay noqon karaan wadan bulburay oo ciidankiisa wadan kale ku jiraan dabadeedna hubka dhigis lagu sameeyay dabadeedna maxabiis bay isu bedelayaan oo caalami ah saasaana wadan kooga lagu geyn karaa laakiin cabsida iyo guulguulka iyo Itoobiya Soomaaliya qabsanayso waxa wada waa dad Soomaaliyeed iyo dad Itoobiya ay Soomaaliya ku dhex beeratay dhowrkii 30 sano ee burbursaneen dadkaas oo inta badan aragtida guracan maalin dhowaan waxaa hadlayay nin la taliya oo ah abii waxa uu sheegayay in Soomaaliland ay go'day Puntland ay dhawaan go'i doonto Hirshabeelena wadada ku soo jirto saddexdoodana ay Itoobiya ku biiri doonaan marka waa marin habaabinta marka maxasta iyo wax magaratada Soomaalinta loo soo diibo ay soo qaadanayaan saameynta marka saameynta ay ku yeelanayso haddii Itoobiya ay burburto Soomaaliya oo suudin dheer la waxay noqon doonto koow qaxooti aad u baran barakacyaal badan oo dhinac Soomaaliya oo dhamaan gobolada ku teetan xadka ay soo geli doonaan dawladda Soomaaliya oo ma diyaar garo diyaar oo ma ahan
إني دت كاسي كهر تكتو أو أما دبي دجن لغو سمايو أما دشاندين لغو سمايو حدودو ويبلغينهن لكن واحد ترى إذا ما بدنا الصومالي أو توبر وصل الماضي أو الفيلايو إني دوان حدودات تجدون يجو كاشنايا هو إذا ما بدنا مصر بركا وحي وقتهاي ساداشا الصومالي إني كوري سنيسو ويكوري سندونتو أرنتان يو هاوشان صوت أدبر رجالنا إن الصومال كوري استحالة جيس كافيكا داود يلا واحد يلا سعكرتان إن irotv.com وويبسايت وأد وشقيني وأد كده هنكرتان برمشيدنا تاريخنا ونوع البقرال ي video لبضبة إن أنت سوق سوق بيجبين إن برمش كني ما أنت ماللا ها أنا كده هاللي حالة جيس أفريقيا خاصة إثيوبيا أنت كل من البرمش كان برمش لمدة أنا يوفي صعفي أبرون وحيد الله هاي السلام عليكم.